كتاب الله للأرواح نور، تنال به السعادة والسرور، إلى درب الهدى والخير يهدي، وللجنات يوصل من يسير. كتاب الله، كتاب الله للأرواح نور، تبارك. السلام عليكم سمير. وعليكم السلام عبد الرزاق. كريبوك شاي، كريبوك شاي ليبان. ما انتو على الدنيا شيخ ياوي؟ هاي كسو دو بيرها غارسا. وحن ودي برنامج اللي راه شقيسو هشحادين او ان دلينيردو كو ديري غليناي ان اي حقوقو مالان ما دام قلنكي يو وحبرشدي شهادتي اني حفيز كو هلين اني شقه كو هلين حوق يا حولي يا وحي لقلي وقتبا أنا وحبكو هلين إلهي بديل بوسي أو أه مرقوض إني مالان مركا باريه واكوان قروح ده مانت جيدها عن صومرني أنا قو حاوم بلين جيرو وبيقى وحانا مارك تايي لبقى هاين إنا أنو لهاين إلا دفتي نواتن أو جيدي عن بها وابوحان موسكي بها يالو عنو ينكي كالدوانا باكا بحايا لكن حوق بو باهاين يحي فتهادنا الله كيريو marka maanta ku faraxsanahay runtii Cabdi Faarax Shire inaan la socdo meeshaan uu keenay marka maanta in dhab badan baa ii baxay runtii webiga waa barwaaqo ilaahay waxaan ka baray faa'iidadiisa ilaahay magaalada ha geliyo marka dhul waa haysanaa beerana waa haysanaa xoogina waa la hayaa ha dibka waxa weeye maalgelinta iyo dadkii oo tabar yahay iyo fatahaad uu liba dadka dhulka marka uu beero waxa weeye fatahaad ba imaanaya dalag iyo dhanba daad baa qaadaya marka waa loo baahanyahay waxaan aad u jeclaan lahaa walowad madaxda shacabku doorteen halkan iyo shacabka inaad istustaan inaad inta dukaamii bakhaari iyo guri dhaadheer la dhisi lahaa adduunku wuxuu ka hormaray waa beero waa xoolo waa warshad waa badda iyo wax soo saarki waaye dhalinyaradii jaamacadaha ka wada baxeen iyagoo boqolaala bal kumanaan ayay joogaan dhalinyaradii waxay qabtaan bay laayihiin intay meel kale iyo tuugnimo iyo howlo kale ay geli lahaayeen oo amnigu halaabi lahaa in xooggooda laga faa'iidaysto adduunka wuxuu ka hormari waa dhalinyarada marka madaxda hadda joogtaa north eastern iyo weliba gobollada soomaalida oo dhan gabadhaal in ay dhalinyarada xoogga saaraan ganacsatadana maalgelin ku sameeyaan runtii halkan waa mustaqbalka dhalinyarada maanta joogta allah ida barakeeyo weli maanan dhammaanin horaan u soconnaa ilaa webigaan tegeyna inaan dabaalanaa laga yaabaa shahbaan cabeyna nala socda anigu dabaasha kuma jiri ilbaadhulkaana waa yaxaas anigu fulay baa fulay fulay waxaa la yidhi hooyadii ma gablanto marka weliba fulay waxaa la yidhi hooyadii ma gablanto webiga anigu geli maayo maxaa yeelay webiga biyihiisa dhoobo waaye xataa haddii bahalaq iyo waxay ku jiraan waxaa la rabaa waxaad isdagaalaysaan inaas arkaysaan laakiin duul aadan arkaynin la dagaalan biyana kula dagaalan dhibkeeday leedahay shalay oo aan meel halkaana caday ka goosanay oo aan xagar fuulay geed xagara baa commentiga waxaa laigu soo qorayay waa ka soo dhicin sheekh geedkaa ka soo dhicin sheekh inaad jabto ma rabi subxaana allah lagu kabaaliyo marka geedkaasaa la iga naxaye ma weebi baa la ii ogolaan halkan waa gaarisa maanta meesha aan joogo webigana goor dhow baanu tegaynaa dhulku waa kan cambaa meel walba yaalla waa barwaaqo dhallintii dhulkan ka shaqayn lahayd waanu haysanaa iyagoo kumanaanay jaamacadihii ka soo baxeen oo xooggii xoolihii waqti la geliyey waxbana ma hayaan dhulkii waaka biyihii waa kuwaana geedihii waa kuwaana madaxda waxaan ka codsanaynaa in ay istusaan dhallinyarada iyo dhulka in la istuso in la maal geliyo fatahaadaana laga shaqeeyo dadku waxay u baqayaan waa
وحي دلقي أي سمين حوج يكون بحيان بيا قاضي يسند والبابا بركة عبا سمي أي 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 معناه كل عية بركة إن بيحرين كان الله سميه إن فتهدى لقت شذو بركة نور كاسنا هل استوسو دلني يرضي نور هل استوسو الله يجزي بركة دلني يرضي حوج وده لقى فائدة استو الدنيا ده وحيكو ليبانين أو أيكو هرمارين ودلني يرضي وحوج شقينا أي marka dhalinyarada seen niyad u helaan wadanka ay wax ugu qabtaan noosistan waxaan rabnaa in gobolada kale ee Kenya oo dhan ay ka qurux badnaato insha Allah taala oo wax soo saarka Kenya oo dhan hatta Soomaali in loo gudbiyo dhalinyaradan way shaqeynayaan marka nicmadan iskor saaran cid walba ma heshe nicmadaas ay tahay laga faa'iideysto geelani xoolahani Soomaaliya la geeya abaare u dhintaan nicmadan waa tan tan ayaa deeqi lehedo halka la geyn laha marka xoolaha socodan ku dilay socodina ku dilin cawskan ha loo beero xoog ha la galiyo naxmada ilaahay laga faa'ideysta aynu ku shukrino naxmada ilaahay la in shakartum la azidannakum ilaahay ku shukrino naxmadiisa naxmadiisa hatta lagu shukriyo waxay keenaysaa in wixii la shaqeeyo oo laga shaqeeyo oo wax la qabsada biyahan dadku bay qaadayaan guriyaha burburinayaan dhulka baabiinayaan biyahan aan ka shaqeyno biyahan aan jiheyno iyagaana jiheynaya hadda oo wuxuu dhan baabiinay aan jiheyno anaga aan ka faa'iideysan insha Allah ta'ala waa ku farxay runtii isma la lahayn gaarisa quruxdan qabta ama geedahan ku yaalaan anigu fatahaad iyo weebi guray iyo un maaragtay meel qalalay ii barakacayaal baan arki jiray laakiin quruxdan wallahi inaan arag maantana aad baan u leeyahay waxaan isla tan waad ku soo laalaaban doontaa haduu ilaahay idmo